madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo socdaal ku tagay qaybo ka mid ah isku tagga imaaraadka carabta ayaa kulamo la qaatay madaxda dalkaasi wuxuuna ku soo laabtay gudaha dalka soomaaliya waxaa arrintaasi ka warbixiyey iyo socdaalka madaxweynaha cabduqaadir axmed khayr oo ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo wafdi hogaaminaya ayaa oo ka mid ahaa ayaa ku yimid booqasho gaaban waddanka isu taga imaaraadka carabta daraad madaxweynaha markuu yimidna waad aragteen si fiicana loogu soo dhaweeyey shalayna wuxuu wada hadal la galay dhexal sugaha waddanka mudane sheekh maxamed bin zaayid oo si fiican ugu soo dhaweeyey qasrigiisa iyo madax kale oo ka tirsan dowladda imaaraadka carabta wadahadal fiican oo dhaxalgala ayaan la galay madaxweynaha dowladda isu taga imaaraadka carabta wadahadalkiina waxay noqdeen mid aada miradhal u ah sidaad ogtihiinba dowladda imaaraadka carabta waxay ka kaalmaysaa soomaaliya qaybo fara badan oo ka mid ah amniga dhaqaalaha horumarinta maalgashiga caafimaadka iyo madaxweynahana uu aada ayuu uga mahadceliyey gurmadkii degdegta dowladda imaaraadka carabta oo lasoo gurmatay dadkii argagixisada zoobe wax ku gaareen iyo dadkii la qaadayba dhaawacyada ka mid ahaa iyo daweynkii la keenay sidoo kale dhaxal sugaha wuxuu aada madaxweynaha uga war wasiir dowluhu wuxuu sidoo kale sheegay in madaxweynuhu uu kulan la qaatay dhaxal sugaha dalkaasi sheekh maxamed bin saciid isla markaana madaxweynuhu uu kala hadlay xaalad dalka soomaaliya iminka meesha uu marayo waraystay xaaladda waddanka hadda ku sugan yahay amniga gaar ahaan waxaa kale oo madaxweynaha iyo dhaxal sugaha ka wada hadleen sidii mustaqbalka soomaaliya la isaga kaashan lahaa iyo mustaqbalka mantiqada aan ku noolahay oo dhan ee siyaasadda hadda taagan ummadda carab guud ahaan gaar ahaan geeska afrika wadahadalladiina waxay noqdeen kuwa miradhal ah madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waa isku afgarteen wadahadalladii aan meesha u nimid sidaas darteed booqashada waxay noqotay booqasho dhinacyo badan taabanaysa mirahedana uu ahaa miro guul dhaliyey cabdicays cabdullaahi maxamed cabdicays tv somali cable magaalada muqdisho